gabadha ay leedahay ilaa gabadha hal dhaliil oo dhaliilada kamid ah hadii la sheego waa ceeb kan ugu yar gabadha kan ugu yar dhaliisha ugu yar ee laga sheego ceeb ay ku tahay sababtoo ah waa dumar problemkeeda iska badan ila teeda haystaa marka in wax loogu daro xoolaha waxay noqonaysaa in gabadhii lagu xadgudbo kala camal ay noqonaysaa marka waata cod kusoo duubaataan ku dhahay lagula soo sheergareeyay dambe ha soo qaadan ha soo gelinin sababtoo ah aniga maalintii muuqaalka u sameeyey 4 maalin kama soo wareegin gabadha marka isu tiin arkay adiga saaxiibkay ah inta ku soo wacay oo dadka qaar eeday ka sheegayaan oo rag ay leeyihiin anaa qaba gabadhan xaaskaygu waa dacwo socoto waxa huba ma aha waxaan dhahay wardiyahow gabadha lambar ay leedahay lambarkeeda dhexdiida haddii aa weysiin wiilay la joogtaa isagaa casuumay isagaa marti qaaday wiilka waca la hadla lambarkiisa idin siinaa layguma soo laabanin anu waxaana qofaa mar caawiyey oo muuqaal ah ka duubay oo wanaagiisa aan sheegay dhaliilo dad ay ka sheegayaan oo aan ku hubin ma sheegi karin aniga gudaha kuma jirin inaa jeclaatay inaa ilaahay dartiis u caawinayso wax walbaa dhici karo hal mar soo fariistay ma dhihin maxamed nuur beentiis waaye waa arkayay dad youtube soo galaan dhahayaan washamsi nuur ha lagu qaado gabadha sanuu ku sameeyey gabadha saanoo yeelay kanuu yeelay gabadha kudheeda ilama soo xiriirin oo arrintaada iga marka nuur balamahayn iyo waxayni wax maa isbedelay mise go'aanka aa qaatan ku joogay haddaan kuu sheegayaa cabdicasiisow saaxiib horta saaxiib igu qaaliyaa tahay nin in badan aan soo wada shaqeynay in badan micnaha aan dee magaalada muqdisho friends ku ah saaxiib oo maanta wanaag un micnaha xumaan weligooda aan isku baran markii horena arrimaha isku baranay maadaama adi qof wanaagsan oo dee samafalaa oo dadkiisa caawiyo anna muqdisho aan joogay waqtigaas oo dad nin samafale iska ah oo maxaa la dhihi jiray game maa soo dirtay ma ogi haye nin samafalaha oo micnaha nin samafalaha oo maxaa la dhihi jiray oo asagana dee dadkiisa caawiya aad ahayd waxaa labadeen isku keen soo jiiday markii hore waxay ahayd caawinaadaas anna dadaan iska caawinaa dhalinyaro markaas iska darbajiif iyo barnaamijkiisaan ku jiray waqtigii ugu dambeysay aan sida beerta isku waa sheekaysan jirna waa kala tegi jirna intaas kadib ani gobolaan iska aaday xaaladaana imaatay markii ugu horreysay gabadhaan aan muuqaalkeeda soo boost garay adaan kula soo xiriiray xaaladeeda wax kaa weydiiyey kadib waa wada hadalnay saasay arrinta ku dhammaatay markaa muqdisho imaada maalintii aan ugu horreysan kusoo wacay waxaa ii sheegtay in aad dhankan iyo barnaamij u sii socotid oo xoogaa tacsiin ku yar gashay oo dhanna meelna u sii socotay kadib waxaan isdhahay ninkii iska mashquulsan yahay marka hore malaria ku dhacdo wax xanuunsanaata kale wiilasha la shaqeynaya wiil kamid ah wiilal jar walaalkiisa qarax ku dhintay tacsi waa noo tiilay waa anaga dhama shaqeynaynin baxbis ahaan xitaa dadka baafinta u samayno shaqo ma qabanaynin intaas kadib sababta aan u dhahay jaakir anaad wallaahi oo bilaahi oo talaahi miya aaminaysaa wallaahi lambarka meesha ku saaran waxaan u maleynayaa lambar dadka aad baafinta ugu samaysay wallaahi aan ku dhahaa ma ogeyn aniga laakiin waxaa is dhahay lambarkan kii keeda maymuun muuqaalkiina ma dhamaysan aniga muuqaalkii gabalkiina oo tiktok iga soo gaaray iyo gabadha oynes kaaga waa dul imaada wax yar haafan daawa sababta muuqaalka si u dheeraa meeshan kaga tegey yacni lambarka qeyb dambe qeyb dambe tegey bes waxaa is dhahay marka arrintan ani hadda midaan ballanka qaadaa adna kaa ballan qaadaa ummadda soomaaliyeedna ka ballan qaadaa wax allaala waxaan ka hadli lahaa oo dhanka maymuun ku saabsan waa ka hadlay mana rabo mana arki doontid muuqaal dambe oo maymuun ku saabsanaa aaladda tayada aan kusoo boost garayo taas haddii lagu dhaliilo oo dad ay ku dhaliilaan asxaabtaada leef waa soo geli kartaa waa la hadli kartaa waa caadi oo soomaalida waa dad oral people ah oral society ah oo wax in loo sheega leh wax ku jecel laakiin in sida kaliibada loo sameeyo kale ceeba loo raadiyo aham oo la yiraahdo muuqaalkaana laa keenay saana laa keenay sida laba qof oo rag oo xifaaltamaysa camal in la heestaa ku daran mooye haddii qof oo problem kaa sheego waxaa dhihi kartaa no saas maaha saan waay arrinta hadda problemka hadda live-kan u soo galaa ka mid ah waxay tiri baybal lacag laga saaray lacagta baybalka laga saarayna message-kii lacagta uu kaga saaro u dhileeday $1 eed $1 message markii laga saaro u dhileeday tiri saawada ogna ad baybal waa isticmaashaa tiktok-gaaga baybal oo ku xiray anu waa igu xiran yahay lacag message baybal message-kii laga saaray oo macnaha withdraw lacagtii la lahay maan awood u leeyahay message tiktok uu leeyahay in aan gudaha tiktok inaa u galo aan delete garay ma awood u leeyahay
اوكي ما هذه أود ولا تيك توك هذا ما امسك هذا كذا العق withdraw لاي معناها waxay tiri nuura wuxuu sameeyay tiri lacag $1,000 aan tiktok ku jirtay withdraw dhahay greedia qori uu qabtay waxyaabaha hadda oo yani jawaabta u baahan oo muhiim ah in laga hadlo greedia qori uu qabtay qori ugu hayay iyo lacagtii paybalkay ku jirtaa withdraw laay fiiri dadka aqliga leeyihiin cabdicaziizo maalinta hadda gabadha inta ay ka noqoto kale ay muqdisho ku noqotay waxay ahayd muddo waxa laga joogay adi 14 maalin ama 15 maalin meelaas laga joogay 15 maalin 14 maalin waxay isticmaalayeen serverkaygu ahaa waxay soo post gareynayeen serverkaygu ahaa waxay ku faraxsaneed inaan caadi ahaano laakiin ana sababta aan u hadlo waxay ahayd dadku waxay ogyihiin nuur abko iyo meemun is jecel isguursano maxaa been lama wadayna marka been lama sheegana ma xaaladaas ma jirtay ana marka waxaan dhahay gabadhii awgeedeen shalay inaan guursan rabo iyo barnaamijkaas awgeedeen walaalayaal xaaladaas dhacday aydan qof guur diyaar waa ma baahan ba inta ima tiktok-geeda barnaamijka uu sameyn karo waa u sameeyay saasay ku baxday miseed buu dhihi kartaa horta arrintan ay ku imaatay marka aad iyo aad waa maasantahay cabdicaziiz nuur horta laba su'aalna ku weydiiyo jeclahay ana xataa igu wareeganayso kow gabadha markii ay ka baxday magaalada muqdisho aa la soo hadashay ma inta shukaansatay aad tiri waa ku jeclahay inaan guursadaa rabaa garabaa ku siinaa ima ma tiri mise markaas la hadasheen oo aad wada hadasheen waxaa ku ballanteen in halkaas ay timaado oo ayadana social media loo sameeyo oo loo kala kaciyo anaa ka kuu jawaabay waxaa horta su-aasha koowaad ee labada su-aal saas waay tan kale way soo socotaa ma ay okay tanaa kaaga jawaaba salaadan waa lagu jiraa inaan ka baxno waaye waxaan horta kow kaaga jawaabayaa middaa tiri adiga gabadhu ma adaasoo ma shukaansatay horta aniga wax shukaansi lahaa iyo wada hadal oo joogta oo halow maanta dhinaca ma jirin gabadhan waxaan u malaynaa ayada dhanba waxaa is wacnay wicitaan markii loo 3 mar 4 mar oo tiktok-geeda loo sameynayay oo muqdisho dad dhalinyaro intaa u diray ay u sameynayeen iyo markii aan ka wada hadlaynay waxay tiri ana intay soo wada waxay ii sheegtay nuuro maamadaan la degnaa oo guriga aan la degnaa waa iskhilaafnay manaha meel hadda toosan oo aan joogo oo ma jirto okay marka saas deeta waxaan dhahay horta ani bay dhawan jooga hadda waxaa laga yaabaa maalmaha la soo socdo inaan ka soo tago muqdishona aan isku sii nagaadin oo diyaaradda kadib isbedel ay tahay oo aan horey usii gudbaa laga yaabaan dhahay xaggaas ayo aan usii gudbo kismaayo sababta cabdirashiid iyo bikor ay la socdaan ayagana macnaha ma awoodaan inay dee oo keligooda travel ay socdaan markii hore dhib lagu keenay haddana inta noqoshada way adkaanaysaa maadaama transit ay tahay diyaaradda okay intaas kadib waxaan ku heshiinay wada hadalkeen iyo arrinta guurka ahayd iyo dadku waxay ogaayeen in aniga isguursanno kow iyo macnaha wax walba ayada ay u baahan tahay in laga caawiyo sida tiktok-geeda in xoogaa uu kor u soo kaco kale ayadan ay taas rabto aniga iga codsatay arrimahaas oo dhan aniga waxaan dhahay anima kula joogo mana samayn kari qof muuqaalkaa duwi kara miyo qof ku soo diri karo maanta dhan adina meelaa ku xirantaa aan dhahay oo qof intuu baxo magaalada beerta nabad oo kale update-kaas ah oo meelahaas tagi kara matid dhib malaana dhahay haddii hooyo iyo aabbi iyo adeer iyo eedii walaal oo maanta amar aad ka qaadanaysid oo xaaladaad aad weydiinayn oo dhihi kara meeshaasa aadaa waxaan dhahay aniga si walaaltinimo ah si soomaalinimo ku jirto si ragtinimo ku jirto anaa waxaan dhahay haddii beedhow imaatid kuu soo dhaweynayo imow maxaa la dhihi jira xaaladaha annaga markaas dhabta anaga aan damacsanan haddii aad diyaar u tahayna waa ka wada hadlaynaa haddaadan diyaar u ahayn aaladaada shido oo macnaha barnaamijkaaga waa kaa saabado inta marka imaatay waxaan rabaa marka ani dhowr arrimood aniga dhex guuxayna waa jirtaa oo liiga sheekay sidii adig lagugu sheekeeyey gabadhan waa la qabaa saan waa inta barnaamijkaas oo dhan waa haya marka waxaan rabaa xogta haddii qofta inta imaato imaanayo waxaa laga yaabaa xataa dadka xumeeyey inay ku xumaynayaan weli marka maadaama uu qof raga oo dhahaya anaa qabo uusan noo imaanin waa iska dhaafaani sheekadaas okay kadib waxaa dhacday in adi gabadhii markii magaalada baydhabo imaatay oo macnaha xaalad horta ay ku imaatay taas ahayd qodob inay ayadu aaladaas jecleed oo rabtay inay sii dardar gashato qodobka kale inaan ka wada hadalno wax dadka ay og yihiin oo ah in ani maymuun rabo guursa rabo in aan iyada ka wada hadalno haddaan ku heshiin karno okay markay magaalada imaatay marxaladii dee oo ani aan soo sheegay oo idinka dhan aa wada maqasheenaa dhacday saasaynu ku noqotay waa kaasaa su-aashiis waa ka jawaab malena si koobana su-aal kale koobana ku weydiinaa nuuro dadka maarata soomaalida horta ma qanci karno aniga social media intaan ku jiro taariikhda hal mar ani media waxaan soo galay muddo fog hadda inaan sheega ma rabo oo social media kor xataa idaacadii telefishinka ka shaqaynayay
qofka bini aadamka informationka la siiyaa isaga ku darsanaya inta kale qof bini aadam lama qancin karo oo waxaad qancin karin caruurtaada iyo waalidkaada qancin karin mararka qaar marka adiga muuqaalkaaga koobaad dad fara badan ka falceliyay nuur niyadiyan ina maymuun guursato daacad ma ka ahayd oo guursato adiga haddaan ku heshiin haddaan ka wada hadli lahayn aan ku heshiin lahayn wada hadalkii oo horta wada hadal guurku waxaa ka horeeyo xitaa haddii oo markaas gabadhan maadaama cadow ay leedahay oo hadday madax bannaan tahay gabar Soomaaliyeed oo shalay dhibaato sheegatay faquuq loo geystay ay tahay oo anna aan ka jawaabo arrinkii ayna ayadu guur diyaar u tahay maxaa la dhihi jiray haddayba guur diyaar u ahayd oo markaas ayna madax bannaan tahay oo cidna ka daw imaanin oo hadalna berri ka imaanin inaan guursado diyaaran u ahaa oo guursada ma qodad maxay qodad ila diidan yahay in la guursado uma imaanay tiraan waxaas inta waana cid ahaan u soo gudbiyay arrintii inaan ka wada hadalnay barnaamijkaas soo meehen uma imaanay tiraan waxaas oo dhameeshan waxaas inaan ka wada hadalno uma imaan waana soo sheegay cid ahaan u soo gudbiyay sababta recording keentan dadku waa ugu cilnaa recording waxa imaatay gabadha markii intaas oo qofood oo gabdhihii iyo gurigii wixii joogay fiiri aqliga yaaqay malaa'i fiiri albaab qiiq dhahay tiri markii oo nuur uu soo galay fiiri guriga ay soo galayso kale guriga anaga aan ku wada jirno qol wuxuu ahaa fadhi u ahaa qolka fadhiga sababta dadka kale aan dhahay war idinka baxa gabadha markaa hadaa intaan ku karweeday idinka iska baxa gabdhaha iyo dhalinyarta markaas qolka dhex fadhiyeen iska baxa anaa la hadlay aan dhahay qof midaadka la jujuwa qor loo hay codka hadaan soo gudbiyo bilow ilaa dhamaad hadaan soo gudbiyo mar raba inaan dam soo dhigo laakiin haddii soo gudbin la codka ilaa bilow ilaa dhamaad waa la fahmi lahaa in qori meesha jiro waa la fahmi lahaa in wax jiro in waxba jirin waa ma ka hadlay wallahi نور وما سنتهاي